وزير كحيان كهدا كده هي قاديد كبدة دولة فدرال كصومالية عثمان عبد الدالو هي سوق على يدل كشرملكا وحنا لقو سود وهي كجدة ديارة هاي مقالة فرانكفورت وحجرة فنانين هراء علماء ودين يدل يرو كل بسن مريا هيدا هي دقن كصومالي دا وسوى نقو سود ديار قروبي كقيب قادة شد سود وين تمسول كنسرة هي كسوق ناقرون كديارة هو كسود دقانة مقالة فرانكفورت صحفي نور شريف شاعر هي فنان كوينة عبد علي بعلوانة oo qayb ka ah soo dhaweynta wasiirka ayaa ugu horeyn goobta ka soo jeediyay hadal la soo dhaweyna halkan ku soo dhaweyna wasiirku xiyeenka gaadiidka cilmiga dadkadaha cirka iyo dhulka iyo dadkadaha ayaa ku soo dhaweyna Cismaan Daalo oo nagu soo booqday dalka Jarmalka dhaqanna waan u leenahay inaan soo dhaweyno madaxda qaranka si aanu uga wareysano aanu suxub wareysano oo aanu uga wareysano yacna waddankii iyo xaaladiisii iyo sida uu yahay runtii anagu dhigta kala socono oo dhigdhigeyna inaanu wareysina ka helo akhbaar ka helo farxad ayaa ino taamatay inaan soo dhaweeyno wasiirkeena Cismaan Daalo oo runtii in badan aanu wax qabadkiisa shaashadaha ka daawan jirnay inaan maanta isagoo socdo aanu ishelno runtii farxad aad u badan ayaa ino tahay culimadii wax garadkii iyo dhalinyaradii qaybta ka ahayd soo dhaweynta masuulkan ayaa iyaguna tilmaamay qaabka ay ugu faraxsan yihiin imaatinka masuulkan sare ee ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaana ugu ah xaq iyo waajib ugu ah in aan soo dhaweyno qof ehel ah iyo qof walaal ah iyo qof wadani ah iyo qof mas'uul ah intaba uu isla leeyahay xaqaas oo dhamaan ugu leeyahay marka mana gudan karna xaqiiso dhan laakiin intan awoodda maanta waxa weey in aan ku soo dhaweyna aeroportka Frankfurt annagoo jecel dhammaan madaxda iyo sharafta leh ee dalka u haysa mas'uuliyadda mid kastoo noo yimaadana sidaasan u soo dhaweynaa una soo dhaweyn doonaa insha Allahu ta'ala asagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu salaamana ku laabto salaamana uu ku noogu yimid salaama ku laabtan Ilaahay ugu rajaynaynaa 14,000 inuu salaamayo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi waxaan halka ku soo dhaweynaa wasiirka xigeenka degdegaha gaadiidka dawladda Soomaaliyeed waxaan leenahay wax qabadkaaga waxaan kala socono muddo badan xagga TV-yada waxaan ku leenahay mudan wasiir halkaas ka sii wad waxa waa ku garab taagan hadana dhalinyarada ummada Soomaaliyeed ee Jarmalka gabagabadii wasiirka xigeenka degdegaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cismaan Cabdi Daalo ayaa ka mahadceliyay sida diiran ee loo soo dhaweeyay waxaana uu bulshadii soo dhaweeyntiisa ka qayb qaadanaysa u sheegay in kulankan ka ballaaran ay ku kala war qaadan doonaan ugana warbixin doona xaaladda guud ee dalka dhammaan odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka marka hore dhammaantiin iyo bahda saxaafadda waxaan idin leeyahay marka hore waa salaamantihiin salaam kadib waxaan ka mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimaha leh oo aad maanta halkan igu sameyseen Jarmalka oo ah markii ugu horreysay aan booqasho ku imaado waxaan ku imid safar shaqaalmo yaraan joogi doonaa haduu Ilaahay iraado waqtigii dheeraa ee aad isugeyseen iyo jidkii dheeraa ay soo marteen waa idinkaga mahadcelinayaa dibna waa isu wareysan doonaa haduu Ilaahay iraado si aan idinkaga xog warramo xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan insha Allah waxaan ku sheekaysan doonaa fadhi intaan ka ballaaran marka muddo dheera la taagnaa ana safar dheeraa kusoo jiray sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay 100% waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha leh Sakariye Jailani Zab TV dalka Jarmalka daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1,000,000 ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Zab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Zab TV sidoo kalena booqo website-ka zabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida